حكومة فردي جيدو يهي مقالة مقدشو ايوو هقامي مدحويني حسن شيخ محمود اياكو هولان تلابو ينكدنا من نمدى سومالي لان وحنا كوكا اقر شياشة هاتا سعودا ان معمولو كمدح بنان سومالي لان وخوستاقا سومالي يلا قسم ايو قلبيتك ايا باريقا كواسي او لغو برتلماميات سانا يو مقالو ينكا بلاسعانو دي بورمي تلابوين كان اي مقدشو كو هولان تحايا اياه كوو كمدن بيسا او لغولة ديريرا ايو اقوانسيقا سومالي لان وربحنتي انن هاي اي نكو فلقين اي ناقو دبداسي قرشيال دبلوماسية ديادو استبتشوغا اي اي سوماليا كو هولان اي تاني ماركي اي مدحوين اي بيحي اي رئيس الوساري ابي احمد وضاقالين هشيسكي تاريخي قاها تاسي اولا فيلا ايو ان بعد العيد كاسي الرسمية اللوكالا سهين حانطونو ويتشيقي لبادي هشيسكاسي سوماليا ayaa si ku baraarugtay iyadoo ay wadamo badan u diyaarsan yihiin inay Soomaaliland si rasmi ah u aqoonsadaan sanadkan 2024 waxana ay qaaday talaabooyin hanbabar uu ka muuqdo oo aan haba yaraatee wax fulin aan lagu sameynin hase yeeshee dhawaaqyo isdaba jooga oo ka soo dhacay dhinaca Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ayaa ahaa kuwa ka dhana heshiiska Soomaaliland iyo Itoobiya maalmihii ugu dambeeyay warbaahinta xuquuqaal oo ilo wareedyo hoose oo xuquuqaal ayaa u xaqiijiyeen talaabooyinka ay Soomaaliya ku hawlan tahay ayaa waxa kowka ah in magaalada Laascaan wada ay u aqoonsato maamul si toos ah u hoostaga dawladda federaalka ah ee u fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya waxa iyaduna fashilantay talaabo taasi ka horeysay oo ay ku doonayeen inay gobolka Awdal ugu aqoonsadaan maamul ka madax banaan Soomaaliland oo iyaga si rasmi ah u hoostaga qorshahaasi oo uu qaabilsanaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka arrimaha gudaha ee fiqi ayaa socon wayay inkasta oo isku dayo badan la sameeyay kuwaasi oo dhamaantood fashil ku soo dhamaaday hore ayay u dhacday jabhada haatan gacanta ku haysa magaalada Laascaan oo in waraaq lagu aqoonsanayo ay ka soo baxdo magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya hase yeeshee taasi waxa ay u muuqatay mid ujeedooyin kale oo siyaasadeed lagaga bedelanayo balse aan u dhigmin aqoonsi buuxa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatanse waxa uu qorsheynayaa inuu si rasmi ah u aqoonsado maamulkaasi kadib markii xurguf siyaasadeed uu hoogani ay soo dhex gashay maamul goboleedka Puntland Soomaaliland ay in muddo ah haatan ku wada jireen dirir siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed maamulka garowe fadhigiisu yahay iyadoo lagu xumeynayo sidoo kale na Soomaaliland lagu kala jajabinayo ayaana qorshahani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu miiska u saaran yahay inuu maamul gaar ah u aqoonsado laba degmo oo kaliya taasi oo dastuurka ay sameysatay Soomaaliyana ku ah meel ka dhaca ila wareediyada ayaa intaasii waxa ay ku darayaan inay cadaadisyo xoogan saaran yihiin kuwaasi oo mustaqbalka keeni kara burbur siyaasadeed hadii laba degmo oo kaliya loo aqoonsado maamul goboleed maadaama oo laba degmo oo kastii ay hungureyn karaan inay noqdaan maamul ka madax banaan deegaanka ay ka tirsan yihiin furista albaabka kan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku noqotay mid adag hase yeeshee waxa uu qaadayaa talaabadaasi ka fursan waa sida ila wareediyadu ay warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyeen haddaba maxay uga dhigan tahay Soomaaliland hadii labadan degmo ee jabhadu gacanta ku hayso ay Soomaaliya u aqoonsato maamuliyada hoostaga maxayse ka bedeli kartaa qorshayaasha aqoonsi iyo heshiisyada waaweyn ee ay Soomaaliland gelayso talaabooyin isdaba jooga oo qalafsan oo ay Soomaaliya qaadaysay tan iyo bishii koowaad kowdeedii 2024 ayaan waxba ka bedelin habsami u socodka aqoonsiga iyo heshiisyada waaweyn ee ay Soomaaliland la gelayso dawladaha haatan ay cilaaqaadka yeelanayaan xeeldheerayaasha ayaa waxa ay doorashayaan in talaabo kasta oo ay Muqdisho qaada ay mari doonto halkii ay talaabooyinkii hore mareen oo ah inay kala kulantay fashil iyo guuldarro hase yeeshee aanay waxba ka bedelin heshiisyadii waaweynaa ee aqoonsi ee ay Soomaaliland gelisay iyo sida oo kale horumarka ay haatan ku talaabsatay hargeysa oo la filayo 2024 inay hesho aqoonsi caalami ah iyadoo 3 sanadood ay ku muransanayd Muqdisho madaxbanaanideed wixii wararka kasoo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaha suuqa Mandeeq Super Steel ayaa ku keentay dharkii caruurta iyo ragga oo jumlada iyadoo oo qiimo dhimis ballaaran ku sameysay munaasabada ciidda ee fooda ay nagu soo haysa awgeed waxayna ku taalaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland agagaarka basaska Cabay halka ay qaybta kalena ku leedahay magaalada ganacsiyeedka Togwa Jaale wixii faahfaahin ee dheeraadana kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.